Samsudeen Makawi ayaa deeq isugu jirta raashin iyo biyo oo gaaraysa ilaa 180 qoys ka qaybiyay degmada Dhahar ee gobolka Hailan. Waa kan mar kale Daawud Maxamed Xasan oo warbixintani noo soo diray. Deeqdani isugu jirta biyaha iyo raashinka noocyadiisa kale gadiisan ayna ku deeqeen hay'adda Al Imdad Foundation iyo Bolton Horn of Africa ee dalka Ingiriiska ayaa waxa qoysaskani abaartu saameysay gaarsiisay mafala Sheikh Shamsuddin Makawi oo deeqdani u soo wakiishay madaxa hay'adda Al Imdad Foundation Sheikh Abdullahi Maxamed Ibrahim. Deeqdani ayaa waxa la gaarsiiyay 180 qoys oo ku dhaqan magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Hailan. Qoysaskani ayaana la gudoonsiiyay raashin isugu jira noocyada kale gadiisan ee raashinka. Goobta raashinkan lagu qaybinayo waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Hailan iyo guddiga abaaraha gobolkaasi oo Shamsuddin Makawi kala shaqeynayay sidii dadka dhibaataysan loogu gurman lahaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi kelimada kooban ka soo jeeday Sheikh Shamsuddin Makawi oo deeqdan loo soo wagashay inuu gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, wuxuuna Alle uga baryay dhammaan dadkii la baxay inuu wax wanaagsan ugu bedelo. Waxaan ku suganahay magaalada Dhahar, magaaladan oo aanu u nimi hawlo samafal ah oo aanu wakiil ka nahay. Waxaanu maanta soo gaarsiinay 180 qoys oo isa saaran oo raashin ka kooban bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid iyo timir iyo caano ah. Waxaan leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala jari xasanada ka siiyo walaalihii waxa weeye noo soo wakiishay oo ugu soo deeqay walaalahooda waxa weeye abaartu ay saameysay, isla markaana ay xoolahoodii iyo wixii ay hanti haysteen ay abaartu waxa weeye ay ka cayraysay. Waxaa noo soo wakiishay raashina kan 180 qoys ah Al Imdad Foundation oo ah foundation ka dhisan dalka Ingiriiska, isla markaasna Imdad Foundation waxay u soo wakiilatay Bolton Horn of Africa Center bay u soo wakiilatay oo uu gudoomiye ka yahay walaalkeen Sheikh Abdullahi Maxamed Ibrahim. Aniga ayuuna ii soo wakiishay si aan u soo gaarsiiyo walaalaheenna waxa weeye tabaaleysan. Waxaan leenahay Ilaahay ajir iyo xasanad ka siiyo dhammaan intii nagala qayb qaadatay iyo ciddii waxa weeye hawshatan markii horeba iyaga u soo dhiibtay iyo inta waxa weeye nagala shaqeysay inaanu waxa weeye hadda aanu qaybino oo aanu gaarsiino dadkii xaqa u lahaa. Insha Allah biidnaa tacaala 180 qoys aan ku wareejinay, waxaan kale oo iyadana noo dheer waxaanu ku wareejinaynaa insha Allah biidnaa tacaala 10 booyadood oo biyo ah oo aan lacagteeda si kaasha aan ugu wareejinayno gudoomiyaha 180 qoys iyo 10 booyadood oo biyaha ah waxaan si toos ah ugu wareejinay dadkii xaqa u lahaa. Gudoomiyaha gobolka Hailan Maxamed Cawil Cabdulaahi oo isna goobjoog ahaa goobta raashin qaybinta ayaa intii soo dhiibtay iyo inta loo soo wakashay uga mahadceliyay gurmadka ay la soo gaareen walaalahooda gaajaysan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale 10 booyadood oo biyaha kala wareegay Sheikh Shamsuddin Makawi, kuwaasoo loo dhaaminayo dadka biyo la'aanta ah. Marka hore waa mahadcelinayaa Sheikh Makawi tiimkiisa iyo khayriyadda uu ka yahay wakiilka Al Imdad iyo hay'adda kale Bolton Horn. Dhammaan waxaan leenahay jasaakallaah khayr. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in deeqdii iyo runtii lacagtii ay ka soo ururiseen inay maanta na soo gaadho. Waana ka gudoonay walaal Makawi dadkii ay u baahnayd oo runtii u baahnaa oo masaakiinta ahaana waa gaareen 180 qoys oo runtii raashin gaadhay iyo 10 booyadood oo loogu talagalay dadka reer baadiyaha oo abaartu saameysay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa isla halka inaan aniguna aan ku wareejiyo guddiga abaaraha ee gobolka inaan lacagta ku wareejiyo loogu talagalay biyaha. Waxaan ku wareejiyey Sheikh Ismaaciil Cabdi Shabeelle lacag dhan $500. Sheikh Degelo Wareeg, waa mahadsantahay. Waan ka gudoonay 10 booyadood ee biyaha ah, iyagana waxaan ku dari doonaa dadaalkii hore aan wadnay iyo dadka biyaha lagu dhaaminayay. Waxaan leenahay Ilaahay khayr badan iyo haydiin geliyo xasanaadkiina. Sheikh Shamsuddin Makawi iyo guddiga gurmadka abaaraha gobolka Hailan ayaa ugu dambeyn booyado biyaha gaarsiiyey qoysas ku cayroobay abaarta oo ku dhaqan duleedka degmada Dhahar ee gobolka Hailan. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.